أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور عددنا. sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tegay madiina. wuxuu arkay nimankii yuhuud ahaa oo soomaya maalinka muxaram, waa bishan 10keeda cashuuraa loo yaqaano. asxaabtu weydiiye wuxuu ihi muxuu ahaa maalinkani? iyagii baa la weydiiya waxay idhaahdeen waa maalinkii ilaahay nebi muuse fircoon uu ka badbaadiyey ee fircoonna uu halaagay, nebi muusena uu badbaadiyo. saasaanu u soomaynaa, farxadaanu badbaadadaa nebi muuse ku faraxsanna. nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi ana axaqu bimuusa min haaulaa'i calaa macna xadiid, kuwan anaa muuse uga dhow buuri. fa saamahu wa amara bisiyaami, markaasuu soomay. asxaabtiina wuxuu faray inay soomaan. wakhtigii hore ramadaan ka horraysayna soomka maalinkaasi waajib buu ahaa. ramadaan baa waajibnimadii lagu nasakhay, isaguna sunnu ku hadhay. sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam badbaadada ilaahay uu badbaadiyey nebi muuse ayuu ku farxay, iyo cadowgii uu adhaxda ka jabiyey, iyo ilaahay oo u hiiliyey awliyadiisii. waa xusuusuu xusuusanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam nasrigii ilaahay isagaba uu siiyey. marka maalinkaasi camalada inoo yaalla ayuu ka mid yahay ayaamaha soo socda, iyadoo marka laga soo tiriyo arbacadiina uu ku beegmayo maalinkaasi jumcahan jimcihiisa. waxaa kaloo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam in nebiga loo sheegay inay nimankaasi soomaan oo maalinka ay aada ugu dadaalaan. markaa wuxuu uhi waxaan ku dari doonaa insha allahu haddaan noolaado sanadka soo socda maalinka 9aad baan soomi. marka halkaa ma gaadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii soo socday. waxaa markaa sunnaa bay leeyihin culimmadu xadiidkaa saxeixa iyadoo la daliishanayo in maalinka 9aad iyo ka 10aad la ysku daro. marka maalinta khamiista iyo maalinta jimcaha ayaa uu ku beegmayaa soomkii 9aad iyo soomkii 10aad usbuucan soo socda. labadaba in la israaciyaana waa sunne. jimcaha soominadii xadiidku uu yidhina ma soo gelaya soomkan mashruuca ah, wuxuuna la diidanaa jimcaha in lagu gooni yeelo soom aan mashruuc ahayn oo mudlaqahoo sunno ah. soom waxaan uga jeedaa mudlaqahoo sii daysan oon wakhti cayiman lahayn. laakiin haddii uu ku beegmay cashuuraa jimcihii waa la soomayaa bay leeyihin culamaa fuqahada iyo muxadisiintu. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور
عددنا الروح له سكنا، أضحى الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا